السلام عليكم صاحب يلاد بادي السلام دمان asxaabta ku xiran kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics waxay idin wada diiwaangelinta koorsooyinkii cusba ee graphic design iyo video editing ee bisha 12 aan ugu talagalnay graphic design waxaan ku baran doonaa saaxiib laba software oo kala ah Photoshop iyo Adobe Illustrator graphic design wuxuu socon doonaa muddo 2 bilood ugu horeyn waxaan ku baran doonaa muddadaasi qaybaha kala duwan ee software-adan ay ka koobnaan doonaan ugu horeyn waxaan baran doonaa software-ada interface-ka ama wajahadaha ugu horeeya qaabka loo adeegsado qaabka loo isticmaalo sidoo kale waxaan baran doonaa ardayda bari doonaa toolska amba adeegsiga toolska mid kasta wuxuu qabto iyo qaabka uu shaqeeyo sidoo kale waxaan baran doonaa qaybta saddexaad oo ah designing ardayga waxaa la bari doonaa logo design ID card design poster card design business card design banner design iyo roll up design sidoo kale qaybta afraad ardaygu wuxuu ku baran doonaa waxa loo yaqaano edit photo qaybaha kala duwan edit photo amba sawir hagaajinta ha noqoto lighting ha noqoto qaybta wajiga damage-ka laga biyo finanka iyo waxyaabaha noocaas iyo remove background qaabka lagu sameeyo background cusubna loo soo gashado sawirkaaga guud ahaan ardaygu markuu dhameysto course graphic design wuxuu heli doonaa shahaado dhameystiran oo diploma course kale video editing-ka waxaan ku qaadan doonaa software loo yaqaan Adobe Premiere waxay ku baran doonaa ugu horeyn qaabka loo soo dego sidoo kale waxaan baran doonaa interface-ka amba wajahada ugu horeysa qaab dhismeedka koobaad ee software-ka waxaan baran doonaa toolska qaabka loo adeegsado una shaqeeyaan iyo qaabka loo isticmaalo waxaan baran doonaa qaabka muuqaalada loo soo gashado qaabka loo jarjaro qaabka edit lagu sameeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee muuqaalada kugu jira software-kaaga qaabka loo sameeyo color gradient iyo qaabka loo sameeyo waxa loo yaqaano color buuxa labadaba sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo audio editing amba codka qaabka loo edit gareeyo ugu dambeyn waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo green screen amba marada daaha akhtarka qaabka loogu adeegsado software-ka dhexdiisa ugu dambeyn waxaad baran doontaa wax loo yaqaano expert muuqaalkaaga aad diyaarsatay qaabkii aad ula degi lahayd ambaba aad u save gareyn lahayd sidoo kale ardaygu isagana wuxuu heli doonaa shahaado diploma oo ku saabsan video editing-ka oo dhammaystiran haddaba ardaydaanu qaadanaa bil walba waa arday aada u kooban oo xadidan haddaad u baahantahay xirfadaha noocan oo kale ah isla hadda iska diiwaangeli nambarka committeega ku bingaraysan ee qaybta committeega halka hoose yaala aad baad saaxiib yaal u mahadsantihiin wasalaamu calaykum